labii labaatankii agoost laba kun sideed iyo toban waxay ahayd waqtigii uu xilka la wareegay guddoomiyaha kooxda kubadda cagta elman cabdisaaq faarax garooji oo afarta sane ee soo socota hogaamin doona maamulka naadiga elman oo ah kooxda ugu guulaha badan dalka. Kadib magacaabistiisii waxaa soo dhaweeyey xiriir kubadda cagta ciyaartoydii soo martay kooxdan, kuwa iminka u dhiila, iyo taageerayaasha naadiga. Meel qurxoon, dad raalli iska ah, maamul isku wareejinaya si rasmi ah, saxaafadda u joogto, wax buuqa ka taagnayn, markhaati in loo noqdo. Waxaan u arkaa in kubadda cagtu ay sharaf weyn ugu jirto hanaqaadka iyo horumarka qayb ka mid ah in aan soo gaarno heerka. Tani waa isbeddelka muuqda oo la yimid guddoomiye Garooji isagoo si heer sare u qurxiyey xafiisyada uu ku shaqayn doono sannadaha soo aadan. Kolkii aad booqatana waxaa aad kuu soo jiidanaya qaabka casriga ah ee loo diyaariyey, taasoo u eg goobaha ay ku shaqeeyaan kooxaha waaweyn ee kubadda cagta caalamka. Waa in xafiiska klabka uu ahaadaa meel dadku ugu qaabili karo, uu naagsanaada, uu qurux badnaada, uu ekaada xafiis sports. Wuxuu la yimid hadafkiisa saddex afar hadaf uu sheegay runtii inuu wax ka qabto. Kuwaas qofka hadduu sheego oo leeyahay macnaha oo qodobadaas aan wax ka qabana u dhahayo dee waxba waxyaala tiirarka ilman ama kooxda ay ku taagan tahay ama sports ku taagan yahay. Marka afartii qodob uu asiga ballan qaaday runtii maalintii oo xil wareejinta, kow in xagga dhaqaalaha la horumariyo, sharciyada naadiyada la horumariyo, tababarada iyo technicalkana la horumariyo, maxaa la dhahay dhinaca relationkana dibaddana waa la horumariyo. Run ahaantii hadafkii uu la yimid already dardartiisa wuxuu ka bilaabay in xafiiska uu qalabeeyo, xafiiska uu ka dhigo xafiisyada international kamaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay in isbeddelkaas oo annaga dhanna wada saameeyo, waana kubadda cagta Soomaaliya wax ku cusub. Intii aan ku guda jiray inaan arko xafiis runtii oo eg in xafiis sporti uu yahay ama xafiis oo kambani ah, taasna waxay ku muujin kartaa in isbeddelka uu ka imaan karo mar waliba dadka ugu sareeya ee maamulka hayo. Mar haddii ayaga maamulkana uu aad u qurux badnaado dhanka aadaabta iyo dhanka xafiisyadaba ay noqdaan xafiisyo aad u shaqeeyo. Inkastoo sportiga uu yahay isdhexgal bulsho iyo luuqad ay isku fahmaan dadyow kala duwan, waxaa halkan ka muuqda xushmad iyo qadarin loo muujiyey madaxda ugu sareysa ciyaaraha. Waxaa xafiiska lagu xardhay sawirada guddoomiyaasha ciyaaraha sida guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab, guddoomiyaha xiriir kubadda cagta qaaradda Afrika Axmed Axmed, iyo guddoomiyaha xiriir kubadda cagta caalamka Gianni Infantino. Modelka oo Yurub iyo North America markaad tagtid club waxaa arkaysaa xafiiska waxyaala kuu horeeya, waxaa arkaysaa in club presidentiga oo FA xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab, waxaa arkaysaa FIFA presidentiga in lagu xuso, iyo anaga maadaama nahay Afrika in CAF presidentiga Axmed Axmed muuqdo xafiiskayga, iyo kooxda Elman ninka oo ku wacdarnay oo Cabdullaahi Cali inuu yahay ninkii magaca oo Elman ku cayaarna leeyahay. Marka professional office sameeyey saa u arkaysid, waxaan ku qaabilnaa ciyaartoyda, dadka soo fiisgareeyo ee mediaha. Madaxweyneena Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab, runtii aan aad ugu faraxsanahay inaan arko boorkiisa oo noogu dhagan xafiiska, maadaama annaga yahay taladeena dadka qofka hayo sportigeena, qofka horumarinaya, qofka runtii u muujinaya inaan waxqabad wanaagsan iyo sporti inuu Soomaaliya ka jiro, qofka warbixinteeda gudbinaya inuu yahay, iyo madaxweynaha kubadda cagta adduunka. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka inaan muuqaaladaas iyo muuqaalo kasii wanaagsan inaan aragno. Koox kasta oo ka dhisan caalamka waxaa tiir u ah nashada koobabka maxalliga ee laga dhigo gudaha dalka ay ka dhisan tahay, iyo inay ka soo baxaan xiddigo badan oo kaalin mugle ka qaata waajibaadka xulka qarankooda. Elman waxaa ka soo aflaxay xirfadlayaal aad loogu qadariyo kubadda cagta Soomaaliya. Kolkii aad booqato xafiisyada shaqada ee kooxdan, waxay indhahaagu qabanayaan tani aasaaskeedii koobabkii ay ku guulaysatay, taas oo ay si wanaagsan u xafideen maamuladii kala duwanaa ee soo maray sannadihii laga soo gudbay. Inaan sanadkan aan isku qaadano annaga iyo ilmaheennaba afar koob. Marka koobkan super koob waay, koobkan waa koob taariikhi ah, waa koobka ugu horreeyey oo la dhigo oo ah Stars League. Dalka ayaa soo maray marxalada aad u adag
iminka waxaa loo jeesay dabii horumarka kooxaha kubadda cagta ayaa sameeyay isbeddel kala duwan si ay ula jaanqaadaan naadiyada waaweyn ee ka dhisan Yurub iyo Afrika iyagoo ka faa'iideysanaya aaladda tiknoolajiyada casriga ah ee xilligan wadankeena si fiican loo yaqaan in xafiiska oo klabka uu yahay meesha ugu muhiimsan oo markay kooxdu leedahay oo kontaraadka lagu saxiixanayo miidiyaha imaanayo xataa gudoomiyaha ku imaanayo in oo meel oo soo dhaweysid gudoomiye Groje waxa uu soo ciyaaray daayarta hooseed 1984 iyo kooxda madbacada qaranka uu u soo dheelay 1988 intaas kadib waxa uu kordhiyay heerkiisa aqooneed ee xirfadda goolhayeenimo isagoo xiriir kubadda cagta dalka England ee FA ga ka qaatay shahaadada heerka 3 ee dalka Ingiriiska